السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة. إلهي سبحانه وتعالى يا مهلا بفضله ومنه وإحسانه بين آدم نقدر معركتي مركز سنة فكرك نجا إن أنك أن عرنا أن أنجلك أن واحد نورنا واحد نودر إن أنك هذا لنا واحد نوم مغدا يوحد رؤم مغدي وحرا أن واحد لنا يهدي للجوجو يهدي واحد كهذا النصوص عربة بين آدم كإلهي بمعركتي كبدري حيوانك سيوكل كلا قرتن واحد قدر إن واحد رون معها مركز أنا جي أركتي إن الغبيل كي يقفل سيد كدي من أحنا غدي كدي من أدي وتره هذي نبض إياه نقول نبض إياه نقول شو معها adiga markii nin aad isku cidhiin madaxweyne uu noqdo maaha nabadii nolosha sidaa maaha nabadii nolosha maaha inaad ku faraxdid aniga dilkayga dhimashadayda baabaayga nabadii nolosha maaha markaad maqashid aniga heebtayda inaad xanaaqdid nabadii nolosha maaha in adiga aad u qaadatid in sharcigu uu yahay in wax kasta adigu aad maamushid nabadii nolosha maaha in beelo gaar ah hubaysid dad gaarna aad la dagaashid nabadii nolosha maaha in magaalada muqdisho keligeed canshuurta laga qaado nabadii nolosha maaha bajaajyada canshuurta laga qaado inaysan joogin garowe kismaayona joogin baydhabana joogin hargeysana joogin nabadii nolosha maaha in aad u qaadatid madaxweyne farmaajo oo soo tirtirtay adiga markaa isku cutihiin inaad adigu farxid aniga inaan farxaya maaha waa inay jiraan wax naga dhexeeya maxaan ku farxaa haddaad adigu farxdid oo ugu farxday inaad isku beeltihiin waa inaan anna madaxweyne aan isku beelnay aan arkaa oo ay noqotaa 4.5 la sheegayo shan madaxweyne oo is-ag jooga oo soomaaliya ay yeelato saasay gaari doontaa mustaqbalka habka ah hadda wax ku wadaan hadday kusii socoto ogow haddii aysan jirin sharci noo dhexeeya oo aan wada leenahay haddii aysan jirin dastuur dadka soomaaliyeed ka sarreeya haddii aysan jirin maxkamad fiiri adduunka mathal baa lasoo qaataa kuwa waxay leeyihiin adduunka hal xisbi ayaa majoritiya okay xisbi majoritiya ha jiro laakiin maxkamad ka sarreysaa jirta iyo sharci ka sarreeya xisbigaas iyo madaxweynaha soomaaliya ma jiraa adiga ka jawaab okay waxaan isku darsannay ma jirta annaka soomaaliya mise puntland waa madax bannaan tahay somaliland waa madax bannaan tahay jubbaland waa madax bannaan tahay baydhabo baydhabo koonfur galbeed baydhabay ku eg tahay ayadaa teedi haysataa waxaan isla leenahay oo naga dhexeeya oon isku darsanay ma jiraan mise bajaajyada iyo canshuurta muqdisho ee iga qaadid ayaa waxaad doonaysaa inaad aniga iigu talisid kadibna igu caysid mathal baan kuu sheegayaa somalilan waxay dhaheen s n m waa mujaahidiin allah u barakeeyo kuma haysto haddii u arkaan puntland s s d f markay maqlaan waxay u haystaan inay ahayeen dad xornimadooda ka shaqeeyey kuma haysto hadday maqlaan cabdullahi yuusuf way duceeyaan ilaahu cabdullahi yuusuf jannadii gee okay raxan weyn waxay aaminsan tahay s d m iyo r r a hadday maqasho inay baydhabo ka xoraysteen dad ku soo duulay wayna ku qanacsan way ku farxaan wayna ku faanaan kuma haysto dhulkooda loogu tegay ciddii iska dhaciyan garay kuleeyihiin s b m kuwa jooga kismaayo hadday maqlaan waxay u haystaan halgan loo galay in maaragtay ay qoladaas ku guulaystaan ama onlef hadday maqlaan qolooyin kale oo soonka kilinka shanaad degan waxay u haystaan qolo xornimo doona oo ayaka u dagaasha waynu ku farxaan waynu ku faanan okay soomaaliya oo dhan excepti dadka muqdisho dega marka laga reebo u s c haddii la maqlo waa wada xanaaqayaan u s c u s c u s c ma fiicna u s c ma fiicna u s c ma fiicna ururka u s c waa balaayo u s c xaggaas waaye jeneraal ciidiid hay maqashiinin hay maqashiinin cali mahdi waa cali naafto ma fiicna siyaasad ma yaqaano haddii ilaahay ku ri muqdisho abgaalso maaha waa dameer dameer waaye abgaalku waa dameer saasaad leedahay bal ufirso waxaa la canshuuro yaa waaye marka waxaa soomaali calankii soomaaliyeed haya yaa waaye calankii soomaaliyeed ma hargeysa laga haystaa calanka soomaaliyeed ma puntland laga haystaa calanka soomaaliyeed ma waxaa xafiday oo ka taxadaray oo calanka buluga hayay ma waxaa haya duqbilow ma waxaa haya shiinaha culay shiina culay marna dhaha ra-iisul wasaare kheyre waa nin aad u fiican marna dhaha madaxweyne cabdiweligaas waa nin fiican meesha la leeyahay imaaraadkana kama maarano imaaraadku waa dal fiican madaxweyne gaas horumar ayuu sameeyo dhinacan ka leeyahay contradiction fiiri qalbigaaga iyo afkaagu markii aysan waxa ay sheegaya iyo iskureyn waa iska hor imaanayaan
بينتو معناها واحد كسو بينا ويسكهر ما دا شينا علي إله إله غيره وغير كسي إله غيره وغير كسي ما غير إنه جعليه غير أني جاب كرسي وقف ديا غير أني جاب غرابة نهاي غير أني جاب مارت عرض كيدي هاي غير أني جاب ولال نهاي غير أني جاب وعسلين نهاي أنك أنك دمانين أنك أسك حقوقة أنك هجيدونا أنك أنا حدا وح أونها هاي وح أونو دبي كل حساب تم دونا وغير وأني ما غرابة نهاي وحلك وقف ديا باور شيرين كي وقف ديا maaha inaan kayro sheego oon dhawaanin hawiyaha curadkayga oo xilkayga haya maaha in qofan aniga inuu ka hadlay tahay adiga isaaqa tahay hadii ilay guri ama gentleman hal weera majirteena tahay abdulla gas waa nin goba farmaajo waa nin goba abdi ilayna waa nin goba laakiin abdulrahman abdu shukur waa tuug ha sharif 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 sheekh ahmed waa tuug xasan sheekh ahmed waa tuug okay waxaan rabaa marka inaan iraahdo sharif sheekh ahmed iyo ninka leeyahay maaragtay ninka leeyahay maaragtay khayr واسكو كرسي هذه مدحوينه هيستان اي هذه كرسي كلا هيستان واسكو كرسي واتد اسكو حقوقا سيدا اوغد وحن ربا انا ايراهدو شرعو ما اها ان مدحوينه او اسكو دوبتو اسكو دانغيستو اسكو يشو غدوميه بارلمانكا اسكو يشو غدوميه غوبلكا بنادر اسكو رئيس وزاره سوخلو اسغنا لو دورتي سي ديموقراطيادا او ددكو اي موداين اني مر اركي دونان ددكا سوماليد او شرع كو دقماي كذب دتك من حوينها غرابة لا وإن دلائين دنا عكانا كما أركان دنا حلنا عك أركان إسكو عدم من هيها سيديسيات برمودق مياها فرسما مجاريها كسم ما يميو هيستا ميا مفسح عديسيها كي كي كلام بنت لنا مفسحها يو هيستا مقدشو يا جو هوي عشرة ملاك غيرها سوماليا يتوسو توسو إسكو تير سيدا أقول ولا مركز أنا مكو لغاري سوماليا توسو وحن لي هاي هدان أنا جال هوي هاي حقوقه إجمع غن aniga ay ma mudni aniga hadii ilay ku reeyaan calanka Soomaaliya aniga hayi aniga maarta dadka u samarka badan ahay aniga bajaajteyda cashuurta aniga lacagta iga qaada kadibna qiyaal iyo been ayaad ii sheegtaa waxaan igu sheekaysaa in dibiganaasa adag waxa uu maqlo aad iga sheekaysid adduunkii deyntii waa la dhaafay deyntii waa laga daayay hadii ilay ku reeyaan bankiga caalamka waxaas uu ka dhaafay bankiga caalamka wuxuu ku siiyay waxaas aniga ii sheegaysaa bankiga caalamka waxa uu dhaafay male 6 bilyan oo dollar ay sheegteen waxaad u saxiixdeen wax kastay oo Soomaaliya ay qabtay inay qaataan ayadoo xilligi dawladda Shabeel ay dhacaysay 1 bilyan ee bar Soomaaliya lagu lahaa ayaad 6 bilyan u saxiixdeen adinka qolada nambar iyo naxdin waxaan idin aqaanaa aniga nabar iyo naxdin maxay yeelay dhankayga markaan ka fiiriyo qabiil ahaan kuguma qanacsani sharci ahaan kuguma qanacsani dictator aan ku arkaa farmaajo maalintii waxaad ballan qaaday oo caawo qasdigan u soo galay ay tahay in xamar lagu sameeyay dib u heshiisiin la leeyahay waxa lagu heshiisiinayaa beelaha hawiye ee shabeelada hoose dega iyo walaalaheen biyamaal ayaa lagu heshiisiinayaa kadibna waxaad go'aamisay oo aad ballan qaaday adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha waliba ayadoo la joogo xarunta gaashaan dhiga marqaatina ay leedahay ilaahayna uu ogyahay dadka ay maqlaa ay ogyihiin saraakiishu ay ogtahay kun askari in la sameeyo kunkaas askarina ay noqdaan hawiye iyo biyamaal dadkaas ayakaana ay noqdaan dad ka shaqeeya qabaailka isdagaalaya si xalkooda loo gaari lahaa 500 laakiin hawiye 500 laakiin biyamaal isla markii waxaad bilaawday madaxweyne farmaajo inaad 500 u soo xareysid ciidankii dhanka ka socday biyamaalka kadibna maanta ay ku xareysan yihiin meeshii la dhigi jiray isbitaal ka xoga shanti boqol oo kale ee la ballan qaaday ee labadii nin waa fowninkii ahaa iyo ninkii kale oo ka socda hawiye ee isugu keenay meeshii la dhigi jiray wasaaradda gaashaandhiga ee adigu aad ballan qaaday 500 oo kale waad ku istaagtay madaxweyne farmaajo bal u fiirso waxaadna doonaysaa inaan ku qiro inaad tahaynin cadaalada oo ka shaqeynaya maaragtay nabad iyo nolol oo ka shaqeynaya horumar inaan ku qiraad ogoshahay waxaan u jeedaa inaad gacantaan iga xireysid inaad gacantaan maal iga qaadaysid inaad lugaha iga xireysid waxaan u jeedaa inaad maaragtay hal qol cayilnaysid waxaan u jeedaa inaad u magacaawday nin maaragtay bagadiya oo ololkuus la yiraahdo sugida aadna ku xujisay kulanayn in la yiraahdo oo buufala ka yimid oo adiga qaraabatiin secretary nabad sugid weligeed u magacaabay maarag adiga horta waxaa doonaysaa in general aanood uu noqdo mid u isticmaala general gurud sidii loo isticmaalay walaalkeen kii hore loo isticmaalay isan balowshi waxaa doonaysaa in wax kastoo qalad ah la galo uu ka jawaabo sidii inuu afayeen yahay general gurud oo ahaa taliyaha ciidanka guriga cabdi qeydid baa la galay asagaa dhex istaagay kadib markii hawshu socon waysana waxa uu yiri maaranta kuma soo noqon KSA ayaa wax laga ijaaray yiri asagaa sheegtay qalad ayaa wuxuu ka dhacay ciidan imaraad oo meel joogay asagaa afhayeen oo sheegtay
waa afhayeen la isticmaalo kaarkiisana la gubi doono sidii loo isticmaalay, waalkan sanbaluulshe kadibna loo tuuray. Sidaa awgeed ciidanka qaaska ah ee maalmahan dagaalka ka socda Garasheeme, qaasatan beelaha Hiraab ee maaragtay tiimka meeshaas dega ee maaragtay Abgaal ee Cabdilla Galmaax iyo hadii ileyku ree Cabdilla Carooni iyo Reematan ee degan shabeellada hoose Garasheemo oo odayaalkooda meel kasta ay ka qayla dhaaminayaan, ayaad maantay waxaad bilowdeen in xerada Alayaasir laga qaado boqol boqol askari kadibna la geeyey meeshii la dhihi jiray Muqdisho, kadibna boqol boqol qori lasoo siiyo ayagoo kusoo noqonaya mar labaad dadkii ay la dagaalayeen oo dexda deganaa. Marka dhankan dadkan degan weliba ay ugu dhow yihiin kuwan oo shabeellada hoose iyo agaarka iyo shalaambood iyo jooga Jaalahabar Gidir horay u dagaaleen, way isku oomeen, xoogaa waa iska soo waabiyeen, laakiin haddana dhankan kale in laga bilaabo dagaalka maadaama ay hurdayaan xoogaa farsamadoodana ay kala daadsan tahay. Nimankan dayaxda dega xildhibaan aysan lahayn, guddoomiye aysan lahayn, wax kale u naxaya aysan lahayn, dadkooda ay kala daadsan yihiin, saxaafadda aysan ka hadlaynin, ayaa waxaa dhacday in ayakii ciidan loo sameynayo kadibna meeshaas laga bilaabaya dagaal. arrinkaas iyada waxay jiri jirtay xilligii uu jiray kaligii taliye maxamed siyaad barre. waxaa la isku diray markii ugu dambeysay waxaa la isku diray maaragtay qolo maxamed camala iyo qolo cabsiya ayaa la isku diray. dhankan kalena waxaa hub la siiyey habareji iyo cabdilla xasan habareji iyo nimanka laleeyahay iyo cali madaxweyne. dhanka kale waxaa dagaal uga socday jabhado iyo beelo qaasa hal qabiil oo cayra ayaa shan meel lix meel dagaal looga furay. sacadka dhankiisa salabaanka waa la qixiyey, xagga kale waa lagu bilaabay. sidaa awgeed waxaasu sharci maaha. dadka soomaalida waxaa kala geeyey oo isku diray oo isku fogeeyey in la keensado niman nacamlayaala wada cabdulla guusweyne, yeesman guddoomiyaha gobolka Banaadir, yeesman guddoomiyaha baarlamaanka, yeesman ra-iisul wasaaraha, yeesman maaragtay cid kasta waxa isku dhuuqa. cidda wax laga qaadayo waa hal qolo, cidda la caynayo waa hal qolo, dadka caynaya waa hal qolo. waxaan rabaa in toban qof oo jaalahawiya ay soo galaan lef soona fadhiistaan iyagoo eedaynaya dadka reer Muqdisho. waa ku qanacsanaya markaas iyada. waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin gara, waana qabataa iyagoo weliba wax gara ka hadlaya. qaranimadu waxa weeye inta burus iyo tabis daysid naaga balaayo dhaqmadaysa oo farsamo yaqaana oo dadku ku noolaadaan raba. isbaare maxaa la yidhaha? isbaare waxaa la yidhaahdaa degada Kismaayo qolay u isbaareysan tahay, degada Puntland qolay u isbaareysan tahay, tiim Muqdishona ma dowladda u isbaareysan tahay. hawiye isbaarada lagu sheego waxa dadka la haysta yaa waaye hostageka. sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, ma aha qabiilku inuu ku dhammaanayo sidii siyaad barre oo u isticmaalo oo ahayd qabiilka hal la dhaafo laakiin oo la abuurayay. maaha qabiilku inuu ku dhammaanayo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii dhinac bay u dhaqaaqday. ma aha inuu qabiilku ku dhammaanayo madaxweyne Farmaajo ayaa barweyne tegey meel biyaha u ag istaagay. maaha qabiilku inuu ku dhammaanayo madaxweyne Farmaajo ayaa jawaari riday maadaama uu u noqon waayey mid wuxuu rabaa uu ka samaysan karo kadibna wuxuu keensaday wasiirkii Gaashaandhigga oo wax kasta uu ka dhammaysan karo. maaha inuu qabiilku ku dhammaanayo in aniga keliya waxba aan layla yeelan, aniga lay canshuuro, aniga lay dilo, aniga lay necab yahay, anigana aad igu kor nooshahay weliba adigoo baarasayda oo maaragtay hal magaalo ku nool dhaqaalaheedii inay haddana magaaladaas cadaawad u qaadid. inay intaas garan karin dadku maaha slave trade waa 2018. ogow Muqdisho kamaro sida Yurub ma leh, laakiin qof walba mobile camera wata. xalay ayaan maqlay aniga nimanka maaragtay ciyaartooyda ahayd inay ku dayacan yihiin maaragtay garoonka Nairobi, laakiin ma dooni. waxaan ogaa saaka inay u imaanayso Khadiija Ilkacsi iyo rag kale la isku masawiri doono inaan ka hadla ma rabin. almuhim waxaan rabaa maaragtay inaan idhaahdo shabeellada hoose alaarmi ayaa ka taagan, waxaana alaarmigaas uu yahay in ballanqaad uu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday kadib xamar sheeko ka dhacday oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaruhu uu joogay oo uu joogay maaragtay Shariif Sakiin uu joogay, odayaalku isku yimaadeen kadibna la yiri labadii qolo ninkan waa fowa iyo nin kale oo isna ka mid ahay wakiilka ka socday maarata kuwa hawiye in la yiri si heshiiskaas u dhammaado. madaxweyne Farmaajo uu yiri dhankaana shan boqol ciidan, dhankaana shan boqol ciidan, ciidan markaas la isku daro kadibna ciidankaas ka shaqeeyeen in qabiilku qabiilaadku isku dhicin kadibna wadooda nabadha lagu maro. hal dhinac madaxweyne Farmaajo waa hirgeliyey, hal dhinacna waa ku istaagay. kadib waxaad iga rabtaa walaal inaan ku ilaahdo nabad iyo nolol. lacagtii aad iga qaaday oo canshuurta aad iga qaaday maaha mid aad ka keentay Boosaaso, maaha mid aad ka keentay meeshii la dhihi jiray Kismaayo, maaha mid aad ka keentay Gado, maaha mid aad ka keentay Hargeysa. laakiin haddana dadka waxaa u qaylo badan dhalinyaro tiim yar ah oo Hargeysa ree Hargeysa oo lacag loo diro iyo kuwo yar oo walaalaheen daarood ah oo say rabaan u hadla ku raaxaysanaya boonoga dhexdeena ma yaallo, xaggaasuu yaalla doqontaa la ysku dira, ayadaa la ysku dilaa. intaa waan garanaynaa
caqligaan leenahay, damiiraan leenahay, gacmaan leenahay, dhiigaan leenahay, xididaan leenahay, maskaxaan leenahay, adigoo kalaanahay walaal. Wax aadan ku qoslin ma ku qoslaayo, wax aadan ku farxina ma ku farxaayo. Wax adiga aadan ku qoslin ma ku qoslaayo, wax aadan ku farxina ma ku farxaayo. Maaha soomaalinimada aad sheeganaysid aniga masuulka ah soomaalinimada, anigaas calankan haya, hadda anaa haya calanka buluugga, horena anaa u hayay, hore anaa u hayay, anaa hore ugu dhintay, anaa hore ugu dagaalamay, anaa soo gaarsiiyey inuusu calankan u sakiirin. Maaha adiga ninka sheeganaya, taariikh beena oo la isku darsado, qaylo iyo barobagando la isku darsado, warku lagu celceliyo, maaha run in layga dhigo, maaha aniga in laiga curiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa sinaan, we need sinaan baan doonaynaa, waxaan rabnaa maaragtay sinaan. Waxaan rabaa in Puntland laga keeno lacagta dekedda, Muqdishona laga qaado lacagta dekedda, Kismaayo laga qaado lacagta dekedda, canshuurta la isku daro, ciidan Soomaalida la isku daro, kadibna sharci noo dhexeeya u jiro, maxkamad ka sarreysa ay jirto. Laakiin ma doonayo madaxweyne go-aanka gaar, ra-iisul wasaarahoo qaad, guddoomiye baarlamaanu fuli, ballantii aa qaaday oo daraar aa qaaday ugu dambaysay oo aa ka qaaday madaxweyne Farmaajow, xasuuso meesha la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee intaasoo sarkaal ay fadhisay 500 ee dhallinyarada hawiyaad u dirtay, maxagay ku dambeeyeen? Yaa ku istaagay jeneraal Gurud? Aniga ma su-aalayo, waan ogahay, maxaa yeelay isagu waa isaga qanacsan yahay, sidaana isaga qanacsan yahay. Ma rabo inaan ku mashquulo, waa nabar igu yaalla. Nabarka igu yaallahuna waa midka sababta u ah meesha warkaas aa ka sheegaysay. Haddana fiirinaya ciidamadan la keenayo beelaha qaaska ee laga soo qaadaya lambar konton, kuwaasoo la dagaalaya beela qaasoo hawiya, sidaa awgeed hawiye ayaka canshuurta laga qaadaa, ayakana Soomaali u liitaa la yidhahda. Waa la caayaa, waa dhegaystaan, ma hadlaan. Dumar iyo ragba waa la caya, waa lagu gafaa, waa la dilaya, waa loo jeedaa. Canshuurta ayaka laga qaadaa, see anigu ku xumahay. Keligii baa ogolaaday canshuur in laga qaado, keligii baa madaxweyne Farmaajo u banaan baxay. Farmaajow, xaggee lagu geyn lahaad u baahan tahay? Magaalo qabiilkaaga uusan joogin, percentageka jooga uu 1% ka yar yahay. In aad adigu ta timaadi lagaaga banaan baxo, lagaa soo dhaweeyo, waxaad ka daba uga goobaysa waa maxay? Sidaa awgeed doqontu doqonta macnaha wanaag kastoo ay samayso waxaa loo haystaa inay liidato. Laakiin qofka ragga abaalka loo galo waa u gartaa qof bal u fiirsada dadkan gaalada ee waddanka hadda aan jooga jooga. Hal maalin haddii qof baskileeto wata, baskiilo wata, lugaa ka banjartay, lugti haddaad u arayaysid 10 baskiileetiyo ku arayniya. Ha wax yar oo wanaaga haddaad qabatid 10 wanaagaa lagugu bedelaya. Maaha in sharcigu ow yahay sida aad ugu aad rabtid, dhankaa rabtidna u jiidatid. Waxaa jira marka qayle dhan ka soo yeeraysa gobolka shabeellada hoose. Muqdisho iyada waxa waaye Bashiir Goobe ayaa iyo ciidan loo diyaariyey, ayaa waxaa la rabaa dadka Muqdisho in la yidhaahdo keligooda dhibkooda. Waa dadkii banaan baxay, waa dadkii daalo qayliyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa wax kastoo buuran ma aha, wax kastoo cayilan baruur ma aha. Ku talagal madaxweyne Farmaajow, waqtiga aad qaadanaysid iyo sidii lagu soo dhaweeyey inaad hadda kadib ahaan doonin, kuna talagal inta ciddaada barabagandada qaaska ay wado annakana barabagandada ma joojinayno, weliba run annakoo ku sheegayna, run ka sheegayna. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo qofka ugu horeeya, salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad anta jamaalo, waxaan arkaa markasta facebooka dadahaya qaran aan nahay qaran. Sax. Aniga horta qaran waxaa igu faani kara ninkii dhulkiisa canshuur kasoo qaada, dadkiisana canshuur kasoo qaada. Aad iyo aad. Annaga haddaan nahay magaca hawiye aan sheegano ama magaalada Muqdisho aan kasoo jeedno, waxaan bixinaa canshuur. Aad iyo aad. Canshuurta aan bixinno waxaan ka faa'idno oo aan ka dhaxalnay ina la yiraahdo muwadini ma tihiin, mooryaalaa tihiin, waxaan ahay ii sheeg ilmada cadi ku wadanisa bal nin aan shirin iyo taani degadiisa aan laga soo qaadan ee culays aniga xamar inagu soo kordinaayo ee hoteelada raba inuu caloosha xoqdo ee haddana idahaya adiga wadani ma tihiin ee facebook aan ka fadhin la-anahay oo aan ka fadhin la-anaha wadamadii aan joognay. Soo wax lala yaabo oo aan dad aan xishoonayna anu arka hadaan aniga canshuur bixin wadankaygaan canshuur laga soo qaadan, dalkigaan canshuur laga soo qaadin, gobolka aan kasoo jeeda canshuur aan kasoo qafna ma aan qiilahayn wadani ma tiid. Waan aamusila waana dhuumalahay sababta alaad canshuurteeda ku nooshahay. Aad iyo aad. Talabaadad aan usoo jeesta dhinacaan gobolkan aad taabatay ee horta marka taariikh uu leeyahay halyeega Cismaan Geedi Raage qofkii yaqaanaa yaqaano oo maanta taariikhda Soomaaliyeed caan ku ah meesha uu halyeeyinimada kasoo qaatay horta waa gobolka Shabeellada Hoose ee Marko. Aad iyo aad. Maantana Amison waa la ogyahay dhibaatada ay ku hayso 2 wiil oo walaala ah oo midna aroos yahay ee 2 ilmaatiil ee daa gabadh iyo wiil walaala ee kala dhaneen jamaalow ayagoo baraawo meel baadiyaheeda joogaan
محل ده إيش قال شو رأي أنا أنت جيل حر جيل من الوح كل حبة ذي ويلش اللي وكرت العيوة قعمة الوح كحر هاديات وحقوس ما ينا ينكياتي هاديات ما أنت وحي الدولة الصومالية ما أنت جرتو ربطي إن لا تاجرو إن هرت كيف فكرت الشعب الصومالي إن اسكوه بيس ما تقدر على الدرو وإذا هم هنا كل كان صار صار الدرو يحكون عشان قبل لا تدحك أيوة ويلي بقى يهر أنا واحد الله يبقى المقلة يبقى الداعي المرأة يا ربنا هل الصون هنا لا حرا يعني وحنا هل تقول عن شيء إنما وان وياس تمشي حنا حير على بعض وان وياس تقول كل هنا نصير وربنا أيوة كل هوي أعطك القلص كجرا مركرة وأجي تاريخ إمادة تاريخ وحي إمادة تريانك مركرة للدرايك صح waxay ku imaadeen caawada dhulka dhul ajuuran degana oo ka dhaxlay ilmo yar ee dhaxleed oo fac ka fac ee digiin oo lagu yaqaan waa ilaa maanta ee lagu yaqaan hadda si kasta isdaad ma yaq ku sameeyay ee aniga ahan wax ku ma naqaneys qabil walba wali qana gorto yimid sax nima kana la dag wali qana shi qal jazeera wa feer baraar wali qana meeshi asalkooda ka imaade qabil walba meeshi asalkiisa ka imaade qof walba dhaqan iyo waxa la degan aniga biyamaan waxa arki jiray adab la oo degan oo xoolood istaqlaama beero ka fashaan oo dad aan dulmin laakiin biyamaalkan ayaga naftirkooda waxa ma ku jiray tuug inta aan tuug aadan in u tuug ku dhaa ayaga gobolada dhexe ka imaadeen gobolada dhexe ay ka imaadeen gobolada dhexe ay ka imaadeen hadal ayaga waxa la yeeyay nabar gidir oo gobolada dhexe ka imaad aan marka rabti inay qaadato fiir yaa aadi aad marka si kastaba ha ahaato maanta dawladda Soomaaliyeed waxa waa hadii dagaal sokeey dhaco oo laba qabiil ay isdagaasho dawladnimada Soomaaliyeed horta meesha ka baxay sharci inay horta dib u diiriyaan waa dadka sanadsan jirka ha la hadla dawladda waqti badan ay soo martay kulan gaar ah badan ay soo martay waxay soo martay dawlad waqti aan jaran jaraa ay soo martay maanta alxamdulillaah kulan gaarka waa laga baxay maanta waa in la ilaaliyo dhig Soomaali u dhaarta qabiilas biimaal way degan yihiin ilaa xilliga talyaaniga deganaayo waxa wada sharaf waay ma aynaay ma dhaahay dad Soomaalnimo kuma saaray ma dhaahay dhulka ma degan oo deegaan ku cusub yiin ma dhaahay sida ayaga waad lahayn uma hadlay laakiin waa inay nabad ogaadaan ayaga naftooda ay salka in ninkan waa fool laahay gobolada dhexe ka imaaday in ninka oriyo dhaahay asan iska qayb qaadan inay salka in dadka meesha degan ay dadka isan ku tirin adi aad ma odayaash odayaash maxay ma hadlay isha khabiirka lagu dilayeen waxaan leeyahay diiga waa banaaya marka iska ilmaysid naftada lagu soo weeraray iska dhacshaan banaaadku wax ku leeyahay iska dhicis dawladdu waxay ka burburay Soomaaliya dhan ha ogaadaan waxaana burburinaysa dawladda Soomaaliyeed hadii ay qabiilada isku hubeyso ay saddex dhaxar ka naqan intaas hadalkay ku soo gabagabeena jabaal oo aad iyo aad ugu maadsan tahay aad uma maadsan tahay aniga marka hore waan leeyahay walaashiga ku salaamay sidaas oo kale waxaan rabaa qofka labaad anigu la hadli doono waxaan rabaa inaan ilaahdo madaxweyne farmaajo wuxuu ballan qaaday maalin la wada heshiisiin xamar ka dhacday oo lasugu keenay beelahaas deegaanadaas jooga lana yiri maaragtay ciidan kun ah ayaa la sameynayaa si beelahaas mar dambe isugu dhicin in 500 oo lagu talagalay dhankii haweeyo madaxweyne farmaajo madaxa uu istaagay 500 oo kaleetana 500 loo soo qaaday laguna tababarayo magaalada Muqdisho iyadoo ay u jeedaan dadka ay u duulayeen dhigeysaan ay ka tagan yihiin ayna joogaan meeshii la dhihi jiray isbitaalka isbitaalka maaragtay xoogga la keenay maaragtay dadkuna ay og yihiin meel kale la geynayo male meel kasta maaragtay maanta waa la isu jeedaa sidaa awgeed sharciga noocaasa guddoomiyaha baarlamaankiisi yaa la doortay kii gobolka banaadirna waa la doortay sidaa awgeed arrinka iyada sideen ku aqbalaa in hal qolo keliya wax laga sheego hal qolo keliya lacaayo hal qolo keliya cid walbana waxeeda ay yeelato wax la isku darsado ayaa dowlad liira laakiin qolo gaara bajaajteeda iyo gaari gacankeeda iyo bariiskeeda ayaan cashuur ka qaadayaa baylana wuxuu u soo culinayaa inuu yiraahdo adduunkii deynta naga dhaafay deynta qolada laga dhaafay reer geesi kamid mahamiya deynta qolada laga dhaafay reer boosaaso kamid mahamiya deynta qolada laga dhaafay reer baydhabo kamid mahamiya deynta qolada laga dhaafay reer baydhabo kamid mahamiya qolada deynta laga dhaafay ma lacagta cashuurta aan isku darsan ma isku darsano maaha in qayaali laga sheekeeyo adiga kelida aan kala baxo kadibna dhimo kadibna hadhowanki la ku bixi doona waxaas aqli maaha ruuxas aqli maaha war aniga keliya keliya hayga bixinini keliya aan isku darsano war keliya aan isku darsano oo aqliga aan isku darsano oo lacagta aan isku darsano oo ciidanka aan isku darsano oo talada aan isku darsano keliga talada qaado keliga cashuurta iga qaad keliga dadkada cashuur keliga dadkada iga qaad keliga baabuurtaada yelo keliga baabuurtaada iga qaad keliga ganacsada filiya ku aato keliga ganacsada iga qaad keliga hadana ay yarare keliga hadana ay cusuriye keliga hadana inna kadibna iga rab inaan ku dhaw nabadiin nolol ma ku dhihi karo nabadiin nolol nabar iyo naxdin aan ku leeyahay
وانا كو قبتها وانا اتهي سيدا اوغد وانا ما قفك الله. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. جمال مدن هره اسعو ما هي قلتها بلنك بحيدي عيدن كاس يو ددك ديغانك جوغا يو ليبا هدا قولدا قاسكا او هدا عليسكو او هيستو ان خيل دبانك لهين ان بروباغاندا غرانين عليسكو كو دحاي ارادي هدان ان بروباغاندينايو وريالكو اي بروباغاندينايان ايك ان هدلينين اوداي ان لهين ويليبا ددك ديغانك مقدسو جوغا خاصتن ولا لهن مارتي ابقال عثمان ددك هايو ديخدس دغنا وها كو دحاي مخا لوغا اموس ولا محاس عيدن كل لوغو أرورسنايو أو هذه الأدي. السلام عليكم سودو. نهرت وحقوها اللي يا ماركور قفكو كل هاللي ويا سيمبراك جدوميها اللي رضا مدلود أفعال هاي تنحكتو أرتوا إذا وقفوا سلام يا برنامج كذا إيه ولا هنبت إيه سيد عدالة ده أه أدوه هاللي شو أذيك إيه أنت قلكوا كجرت وقت بس لما دلوك دي بدها إيه بدها جو أديات إن تنحكتوا حلا هرتا دولة سيد روا إن جرنا وح هاي إن جرنا دولة وحواي إن وح بذاكتو أديات ما ملا دسن ما ملا دسن إن حرية دولة هلا أيق لفريتا وحصوت دورتان dowlad waxaa noo dhisneed oo aan military ku dhisneen dimuqraatiya ah oo qofka la soo dooranayo baarlamaanka la soo dooranayo oo reer matalo madaxweynaha oo reer matalo ra-iis wasaaraha oo madaxweynaha dooranayo oo asuguna reer uu ku matalo dalku wuxuu ahaa awood qaybsi wada siman uu ahaa laakiin haddii dalka aan tuutihii aan u gashto oo awood qaybsigii aan ka tago oo dalku sidii u socday aan wax ka bedelo wax soconaya male maanta waxa socdo qofna kama ildubno qof xoriyad qulki waa lagu dhulka la gelsho oo maanta qof la veerita u hadli kara male sida cad waad u jeedaa in siyaasi weyn uu istaagay oo dalka dibaddiisa isagoo waddanka uu tagayna oo dimuqraati ah oo loo adeegsaday qabiil ahaan waxa gudaha ka socdo waad u jeedaa shaqsigii uu xoriyadiisa u hadli karay maamul inuuna wixiisa samaysan karin baarlamaankii naftirkiisa dadkii loogu talagalay inayna hadli karin oo loo istaajiyey nin wasaaraddii gaashaandhigga ku ceeboobay in baarlamaankii loo soo istaajiyo adduunka kama aysan dhicin guuxa dadweynaha waan u jeednaa xataa canshuurtii dalka iyo dibad ee lagu heshiiyey ee maanta ummadda soomaaliyeed ay ku wada heshiisay hal gobol keliya in loo soo fadhiisto dhaqaalaheedii la qaado baarlamaankii xildhibaanadoodii ay naqdaan dadkii iyo shacabkii ay matalaan intay fiiri waa ay qaataan dad caada qaatayaal oo laluush qaatay inay naqdaan guuxa dadweynaha waa dareemi karnaa waddanka maanta heerkii laga rabay iyo inuu hore usii socdo oo dadka laga tirtiro waxyaabihii 1900kii dhibaatadii dhacday inta laga tirtiri lahaa loo horseeday hadda iyo 1 dib loo celiyo iyadoo la joogo sanad 2018-ka loo celiyo 1900kii waa nasiib darro in maanta dadkii madaxda ahaa ee dadkii cadowga ahaa ee u shaqeynayay shisheeyaha ee al-shabaab ee maanta dhulka haysta laga xurey lahaa horey looga socon lahaa in maanta la yiraahdo waxaad tihiin dad dambiilayaal aadan ugu xunnah marka dalkan ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed waa dhiban yihiin laakiin anagu waxaana aniga siibu waxaana afayeenkii muddulood ee qurbajoogta ahaa waxa socdana waa u jeedaa shabeellaha hoosane waa degaa maanta dadkayga dhibaatada loogu geynayana waa u jeedaa uma dul qaadanayn xataa waxaan la socdaa in sanduuqyo ingiriiska la dhigay ee lagu naasnuujinayo beesha biyomaal si ay dhibaato u wado biyomaal anigu waxaan la deganahay muuriyaa la deganahay ilaa turdhaa la deganahay ilaa shabeella hoosaan la deganahay ilaa janaala la deganahay ilaa gobolka shabeella hoosaan la deganahay ma aanan ka filaynin dad walaalaheyga ah oo ceysh milix ah in maanta ay kuwo u adeegayo kuu adeegaya maanta inay taladoodii ay soo daba kacaan arrintii waaba dhacday waan ognahay taa in raadiyo dowladda uu madaxda ka yahay maxamed cabdullaahi farmaajo
in raadiyo uga furo qabiil uga furo degmada Boondheer, anigoo degan degmada Boondheer inuu qabiil uga furo uu ku naas nuujiyo buunbuuniya uu dhaho shacabkayga Al-Shabaab laga dhigo. Aad iyo aad. Anigu waxaan ku hadlaa magac dadkaygan ku hadlaa, waxaan matalaa afayeenkoodii dhalinyarada ee u taagnaa qurba joogtaana. Marka ma u dul qaadan doono waxyaabaha noocan. Meeshana waxaan dhihi karaa wax dowlad iyo saansaan dowladeed iyo meesha kama muuqato. Marka waxaan dhahay waxay taagan tahay maradaada meelahaada ku xiro beesha miyo meelna waxaan dhihi lahaa dad wada dego aan kala herino oo isguursado owlaad iyo kulli iyo wax walba ka dhexaysaana. Marka waxaan dhihi lahaa dadka meeshaas dego, xoolahan wada dhaqannaa, waa isguursanaa, waxaa naga dhexeeyo facfac ka facjireena naga dhexeeyo dowlad berita timid ee baxaysa iyo nin shisheeye inuu dalka boobar rabo yuu idin lugooni. Haddii ay taas garan waayeenna waxay noqon doontaa in gacmaha la ysugu talaqayo. Maxamed Fiyoora ninka la yidhaahdo si fiicana ula soconaa waxyaabaha uu wado. Haddii dadkaygu Al-Shabaab ka dhigay dadkiisana ay Soomaali yihiin, Soomaalinimada meesha laga sugayo anigu waa sugaynaa. Aad iyo aad. Waa xishoonay, xishoodka waa naga dhammaaday. Anigu hadda waxaan u taaganahay qurba joog badan baan wada fadhiisanay, fadhiyo badan ayaan dalka dibadiisa ka wadnaa, gudaha dalkana waa tegaynaa, wax weynaan ka qaban doonaa. Uma adkaysan karno waxa socdo. Qofku lama juujuubi karo, qofku lama qasbi karo, awoodna qof laguma qasbi karo. Dalkan qof walba wuxuu yahay waa isna qaadnaa. Soomaalina waa isoo wada aragtay. Maanta waxaa socota hataa in marka dambe lacagtii Kenyaatiga, lacagtii Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga ee dalka in gacanta loo geliyo oo lagu qabsado. Maxaa yeelay shalay isbedelkeenu wuxuu ahaa inaan iska dhicinna cadowga, inaan iska dhicinna ma ahayn beesha hawiye iyo dad kale mid inaan iska dhicinno. Haddaad sida aad la socoto hadda maamulada lagu tumto waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug oo xadiidooda iyo iskutaagoodii iyo awood qaybsigii iyo wixii lagu tashtabacan waxba laga qabo. Aad iyo aad. Marka cadowgu waxa uu waaye maanta waxaan sabri karno, waa sabarnay, sabarku waa naga dhammaaday. Xataa waxaan aad u xunnaa in ra-iisul wasaarihii waddanka asaga oo matalaya magaceennii asaga oo matalaya in maanta laba bilyan iyo barnaamij uu ku baxo shacabku uu matalayna ay gaajo iyo fatahaad iyo baabac ay u dhintaan. Aad iyo aad. Waa nasiib darro, waa wax laga xumaado. Waxaan laakiin ammaanayaa aad iyo aad ee u istaaga in ay walaalahoodii u kulmadaan. Aad iyo aad. Waa dadkeennu. Aad iyo aad. Ma u dul qaadanayo. Aad iyo aad mudane codkaaga waa googa haywado. Maya, telefoon aad waa u tahay markaad hadlaysid dad waxaa jiro oo qabiil iyo dad ugu shaqeeyo telefoon iyo waqtigaad u baahnay ku soo galay. Aad iyo aad wadamarka waxaad ka dib male. Marka waa gabagabadii aan ku siinayaa, waxaan dhihi lahaa talada dalka iyo xukunki dalka waa ka baxay oo maanta dowlad lagu tashto. Dowladdu waxay taagan tahay fashil, mana wax aan la fadhiisano iyo awood qaybsi iyo sharafti dowladdi meesha ku baabaaday. Waxaan dhihi lahayn haddaanahay beesha mudulood afayoonkoodii dhalinyarada ee maanta qurba joogta ahaa yaasii buraka gamban maaya ahay. Anigu dadka imataalo hadday yihiin dad shacabkooda iibsanayo uma dul qaadanayo. Anigu caada qaatamanihin, waxaan nahay diris wanaagaan nahay Soomaaliya inay wada noolaataan ogolnahay, dulmi ma rabno, laakiin uma dul qaadanayo. Gacan dheer iyo gacan gaaban aan ka taageynaa. Waa ku salaamayaa adigii inta kale. Waxaan kaloo ka xumahay aan gaaloobay maanta anagu imaaraad inaan u shaqeyno iyo qadar aan u shaqeyno wadaninimaan sheegineyna taasna u dul qaadanayo. Aad iyo aad. Marka Soomaaliya ha noolaataa dhihi lahayn dulmina ma rabno. Haddaa anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada muduloodna waxaan leeyahay waa ka soo horjeednaa waxa ka dhacaya marka ka dhacayo. Haddii marko reer marko ay arrintaasi ka jawaabeysa annaga dadkeena Al-Shabaab lagu sheegay iyo dadkeena la baabay u dul qaadanay, gacan bir aan ku qabanayna ilaa turdhaan degna, qof walba waa ogyahay meeshaan ka degno dhul iyo dulmi iyo waxna anagu ma doonay. Soomaalina waa la wada degnaa, diris wanaagna waa lagu yaqaanaa. Marka warka inaan ku sii bato ma rabo oo ku salaamayaa adiga iyo inta u taagan xaqiiqda dhabta iyo Soomaalinimada. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, meel baa joogtaan? Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa maaragtay inaan warkayga hoos sii wato qofka dambe sugi doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaal, aniga dowladda iga dhigin keliga aan ku canshuuro.
aniga dowladda iga dhigan keliga aan ku caayo, aniga dowladda iga dhigin madaxweynahan ku qaraaba ahay, dowladda iga dhigin adiga nabad iyo nolol iga dhigin. Wixii aad ku farxad geliya maxaa nabad farxad geliya oo naga dhexeeya? Sharci ma jiraa naga dhexeeya? Ma jirtaa maxkamad aan wada leenahay? Ma jiraa dastuur aan wada leenahay? Ma jiraa wax aad madaxweynaha ka sarreeya aniga iga sarreeya adiga kaa sarreeya? Ma jirtaa wax isugu kaana darsan? Ma jirtaa canshuur aan isku darsanay? Maxaa igala kaa dhexeeya? Soomaalinimadu waa maxay? Aniga soomaalinimada calankii anaa haya, anaa soomaalinimadii u diyaara, anigaa madaxweyne farmaajo soo dhaweeyey, anigaa ogolaaday in wax igala leeyeesho, anigaa lii cashuuri maaha, aniga saas igu samaysay inaad isbaaro iyo gaf iyo cay ugu sheegtid. Isbaaro adiga ay dhigtay, isbaarada iga qaad. Ogow isbaarada aad saari weysay Puntland, isbaarada aad saari weysay Somaliland, isbaarada aad baydhabo saari weysay, isbaarada aad Kismaayo saari weysay ee Muqdisho keliya kuu taalla aniga ay korsaaran tahay, aniga ay igu jirtaa maaragtay dhiiggaas aad miranaysid, anigaa dhibaatadaas u haysataa, anigaa dulku haystaa, anigaa dowladda darteeda lii dila, dowladda darteeda lii qarxiya, dowladdu igu dishaa, anigaa lii kor saari. Dad Soomaaliya awood badan aan ku lahayn, Muude iyo Fahad Yaasiin 5 kilometer Soomaaliya kama degaan. Dowladnimadu maaha in dadka dhaqaalaha iyo tiradaba leh meesha ay joogaan ayaka lagu gumaysto. Dowladnimada sidaa maaha, adduunka kama jirto. Anigana iima sheegi kartid in Donald Trump waa uu diiday waxauna yidhi Mareykanka anaka degna waa in anaku maaragtay maadaama keligeen aan maaragtay dhaqaalihii haysano waa inaan madaxda noqonaa. Ay looma arkin cunsurina maaha, dadkiisuna way ku taageereen. Adiga makaatimo madaxweyne farmaajo kuwii xasan sheekh caynayay oo shariif caynayay mathal ayaan ku siinaya. Waad xanaaqaysaa hadda adiga markaa idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noolaado, maxaa u xanaaqaysaa? Ishe gurigiisaad ku dishay, gurigiisaad ku laysay, asagiiya aarsan waayey, asagiiya iska tegey, weli waa eryanaysaa? Haddaa maqasho waa xanaaqi. Isha marka aniga isaartid makii reebel baaha cadow waaye, isbaariiste qabiiliiste aad leeday. Qabiilkayga ninka ah ima dhahay sidaas, maxaa kalifay? Wuu ku kalsoonay waxaan sheegayu jecel yahay. Adigana farmaajo waxuu sheegayaa jeceshahay, laakiin aniga farmaajo waxuu sheegaya ma jecli. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu sheegayaan jecelahay. Maxaa yeele wax naga dhexeeya male, waxba isku maanaan darsan. Normal marka iska dhig ra-iisul wasaare keyr aniga qaraaba nahay, waxau ii dhabay asagaa ka jawaabi doona, anigaa warso doona. Waxau ku gafay dad uu leeyahay walaalahay ah, kursiga asaga fadhiya waxau ii ceebayo xumeeyo. Asagaa laga rabaa waxaan leeyahay ceelbuur hore, ceelbuura ku taalla waqtigiiusan kaa dhammaanin ninka la leeyahay, oo deri hore oo gel hareer hore waqtigiiusan kaa dhammaanin. Cid kale ma matashid, ciddaasaa matashay. Ree Boosaase ma matashid, ree Cabud Waaqna ma matashid, waqtigiiu kaa dhumay ree Norweyn ma matashid. Sidaa ugud waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, qofka ugu dambeeya salaamu calaykum ku soo dhawow, maxay kula tahay madaxweyne farmaajo ballanqaadkii heshiiskii xamar ka dhacay kunkii askariyo la isku daray inuu 500 haween ataa ka saaro, 500na soo daayo jeneraal Gurudna uusan ogeyn ciilkay ciilkii waa inta celi tegey, inta cali tegey celina uusan ogeyn yuri ninkii duduble. Ma oga jeneraal Gurud wixii la ballan qaaday say maanta u socdaan oo caanad u fulinayo isagoo ku taagan dadkiisii? Bal u fiirso arrinkaas iyada ayaa waxaa la rabaa marka inaan ka aamusno kadibna aan dhahno farmaajo. Farmaajo ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Iga sugid maxaa yeele kugu qabiil maahay, qabiilkaygana waa nacabtay. Maadaama qabiilkayga nacabtay, qabiilkaagaa nacabay kuma lihi. Laakiin waxaan ku leeyahay aniga waxayga keliya ha igu xukumin, keli waxaygana ha itirinin. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jamal aad iyo aad mudan hore u soco. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed bal iyo dibadda meel kasta joogto, gaar ahaanna waxaan salaamayaa mujtamaca ku nool gudaha Soomaaliya. Walaalayaal iyo guddoomiye salaantaas qiimaha badan. Hadal haddii la dhihi lahaa hortay baa la yidhi, balse maamaa Soomaaliyeed waxay oranaysaa ama murti ay dad gaari leeyihiin baa waxay oranaysaa hadalkaaga hadal iga raacay. Waxa weeye waxa dalka ka dhacaya qofkii caqliga garasho leh iyo aqoon ku filan uu fahmi karaa qaabka ay maanta xaaladda dalka ay marayso iyo dhibaatada halka ay kasoo naaxanayso iyo cidda faraha kula jirta ka dambaysa intaba uu fahmi karaa. Balse waxaa la yidhi damin faru waaweyn wax loogu dhigaa mar walba. Waxaa waajib nagu ah annagoo ka run sheegayna dhalashadeena iyo deegaankeena in aan hoosta ka xariirno cidda dhibaatada falkinaysa iyo cidda dhibaatada qaybinaysa labadaba. Dhibaatada maanta hadda taagan kana taagan
laga soo bilaabo kalkacyo ilaa kismaayo dhibaatada maanta ka taagan deegaankaas waxaa la ognahay inuu falkinayo uu abaabulayo uu ka dambeeyo maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan ognahay oo aan ka warqabnaa inuu ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dhulka hadda aan sheegay ummadda ku nool ee aan dhalasho iyo deegaanba aan ka soo jeedno uu ku hayo qaybi oo xukun waxaan ognahay in farsamadaas uu ka soo maanguuriyey ama uu ka soo koobiyey dictatorkii dalkan iyo dadkan baday dhibaatada maanta jirta laga soo bilaabo 1969-kii iyo maanta oo aan taaganahay 2018-ka wixii dhibaato dalkaa ka dhacay oo mas-uuliyaddeeda uu leeyahay sababta uu dalkan u burburayna uu mas-uul ka yahay marka farsamadii oo kacaankii ku hayay 12-kii sano dalka oo ahayd qayb oo xukun ayuu ninkan odaga soo farsameeyey isagoo oo macnaha iska dhigay inuu yahay ceebta saliin balse aan ognahay dagaaladii ka dhacay dalka qaybtii uu ku lahaa iyo bugaagtii uu ka qoray iyo dadkii uu jaayfeeyey iyo qabiiladii uu ku tilmaamay inay yihiin cawaan dalka iyo dadka u baahan in laga qabto marka wax waliba waxay leeyihiin taariikh sooyaal ah oo aan marnaba aan la iloobi karin nasiib darro dhagarqabaha noocaas ah ee maanta ummadda soomaaliyeed ku haya qayb oo xukun ee brokerka ah ama dalaalka ah farsamooyinka uu isticmaalayo waa farsamooyin macnaha ay fahmi karaan inta ilaahay garashada iyo caqliga uu siiyey balse annaga waxaan ka mid nahay inta ilaahay caqliga oo garashada uu siiyey hadii jeerna u taagan dhagarqabahaas sharqoollada uu maleegaa inaan soo bandhigno intaa kadib aniga mawduuceega dhabtaa gudagelaya waxaan mar walba baraarujinayaa dadka ay dhalashadii deegaanku ay ka dhaxayso gaar ahaana gobolka shabeellada hoose colaadda ka taagan waxaan leeyahay colaadda asi maaha colaad soo jireen ah waa colaad la abuuray ayna abuureen kuwii shalay dalka iyo dadka burburiyey uuna ka mid yahay maxamed cabdulaahi farmaajo haddana uu faraha kula jiro dhibaatada ka socota shabeellada hoose oona ognahay inuu ku sameeyo maalgelin oo macnaha oo ciidan ku abaabulo isagoo raba inuu macnaha barakicin ku sameeyo qabiilada deegaankaas ay dhalashadii deegaanku kala dhexayso labada qabiil ee walaalaha uu isku diraayo waxaan ognahay in uu faraha kula jiro qabiilo kale inuu isku diro oo saraakiil u xil saaray uuna abaabulkeeda ay ku jiraan ayadana waan ka digdaynaa hadday tahay qabiiladii hore laisugu diray oo isku diray maxamed siyaad barre waqtigii dowladdiisu ay sii socotay ee ahaa ummaddaani qaybi oo xukun qabiiladii ayaa dib la rabaa haddana in loo soo kiciyo isagoo doonaya inuu cimrigiisa ku dheeraysto hadalkaygi waxaa marka hadii jeer aan jeclahay inaan runta taabto ciddii igu farxi lahaydiyo ciddii igu colaadin lahaydba waxaan leeyahay maxamed cabdulaahi farmaajo dalkan uma joogo inuu meesha uu taagan yahay uu ka kiciyo wuxuu u joogaa meeshii laga keenay inuu ku celiyo oo macnaheedu yahay in dadku ay dib ugu laabtaan dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo wixii laga soo kabtay waxaan tusaale usoo qaadanayaa laga soo bilaabo dowladdii shariifka ilaa iyo dowladdii xasan sheekh maxamuud dalkaani wuxuu sameynayay horumar maalin maalint ka dambeysa dalkaani rajow lahaa uu sii socday laga soo bilaabo 2017 xilligi maxamed cabdulaahi farmaajo la doortay ilaa iyo maantana dalku wuxuu kusii socdaa haadan dheer waxaan ognahay in uu ku shaqeeyo shaqhsiyaad aada u liita aqoontoodana aan ka run sheegin diintoodana aan ka run sheegin oo aan damiir lahayn qabiil walbana wuxuu ka soo jiitay nin yes man ah haddii la yidhaahdo hooyada aan kufsado okay haddii la yidhaahdo walaasha aan kufsado okay haddii la yidhaahdo xaaskaaga aan kufsado okay haddii la yidhaahdo gabadhaada aan kufsado okay haddii la yidhaahdo qabiilkaaga aan kiimika sun aan ku shubo okay haddii la yidhaahdo lacag aan dhacaa okay baarlamaan kulligood ku shaqeeya okay haddaba maxay tahay wax aad sugaysaan marka
هذه البرلمان كي أو شرف كسته أو لسوم مريجو أو أوكي ليه هدو يعني دوي البرلمان أو أوكي آه هلا بنا ده يعني يدك كبر شجع أو أوكي آه أو أيضا يس مان آه يا يس يس وومن حتى واحد سوينه واحد سوينه حواي وحي عن كده قالني 1991 وحي عن كده قالني عن إلهي عن أقدر البني الحرية تامة إلى دب كلها بنا هذا ما أنت تعيش ما نعيش وحيس كل عيني صلي هدي ضدكو أي أحيان ده حب جرني ما أنت ضدكو وحبي أخريان وحبي أركان وحبي دريميان إن شرق الله عليك كور كمان مركب حاله جودة هات يقار همبا وما تصور مريدي تشرد هذا تشو إذا قبيل كان ديجان إذا لشوا أنكسوا جنة أن ما أنت على دوني إن حريتك نولان وحلينا شيء كده 1991 أصعتا فرديها لذلك خلص ولا شذا وحلك فرتين قار أدريا شخصياتك رشيد ديجان كنا قلنا حيا بقدر قو فرماجو يس من يس من كوا يس ومنته وحلي قلدا ما قلدا مرة واحد هذه كيس أوح قلدين دكتين لنا عكوفة شلنتين مرعق متين وهو غلط كرتان لكن صار نقاش الليين دكتينا عفس وديستا يديان كينا أكد نبات هذا إياه نقدر قلنا أوصه سيدين دكتينا راح لقى بسرعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حرب مارتا وركي خروس ودنا إنا رهدو ولا الكلية أنا جه يجدين إن أنا جه كلية عشورت الليجا قادو أنا كلية اللي أرو يرايو أنا كمركز دي أركتيد بقى حنقدي هو يا مغش واحد حنقدي USC ومن مركز مغشنا واحد حنقدي هبرك ده مركز مغشنا واحد حنقدي وحد ربط مركز أنا أديك كون عمل أي مركز سك كون عمل هنا سيد آتهاي نك أبقى لوحي ما هكجوك تدرر متان أن ما هي ذا كلام رفقة هدي مركز مغشيد بقى حنقدي سيد life ka marka soo gool hada leedahay isbaara waa dhamaatay yahan isbaara u dhigtay ada hada isbaara ay dhigtay isbaara ay gaad war ada isbaara hada ay dhigtay isbaara ay gaad war waxa uu galdamo been baad ii sheegtay sharci naga dhaxeeyo ma jiro sharciga gurigaaga yaala oo sida rabtay aki yeleysa ani sharci mu waaqaano aniga sharci uma aqaano gudoomiye baarlamaan wanka macasha ay qabo adna gowrac iyo mari dhigana aan mudsad wa afrika isma qolo midib gumaysidida hadeertan slave trade inaan noqdo maxaa igu waajibiyay waxa adiga aadan ogoleyn in aniga ogolaado maxaa igu waajibiyay maxaa niman madaxweynayaal isu soo sharaxay walaalaheen ah oo majarteena oo la yaqaano ayaa markii la yiri galmudugu la sameynaya ayay waxay dhihiin annaka mana la gumaysanayo dhulka annagana xasan sheekh ma bixinayo waana ka jihadeyna waana ka dagaaleyna okay waa xaqee waa gaalkacyo in galmudugu lagu daro bis waxay ka xanaaqayaan bal u fiirso waxa doonaysaa marka in aniga aan wax kasta ka ogolaado in aniga aan wax kasta isha ina iga bixiso barowada inaan jiir noqdo sunta lagu barowayo inaan jiir noqdo lagu barowayo maaragtay daawo kasta la soo saaro inaan noqdo qof wax walba ogol haddana lacayo lagu gafo ma ii qaadanto adigoo kalaan ahay bini aadan maskax iyo dhiig lahaan ahay waa kala gartaa wax roon iyo wax sax waa kala aqaanaa sida aad qabiilka u fahamsantaan u fahamsanahay ilaahay baa qabiil iga dhigay aadna qabiilka dhigay soomaalinimada waan ogolahay soomaaliya islanahay laakiin waxaan isku darsanay dawladdu waa wax la isku darsado dawladdu waa wax la isku darsado kuwa waxa soo kadib lagu fuliyo adeeg dan guud ah oo dadku wada leeyihiin waa inay jirtaa sharci maxkamad waa inay jirtaa maxkamad madaxweynaha ka sarreysa oo madaxweynaha ka madax bannaan waa inay jirtaa sharci madaxweynaha ka sarreeya oo qabanaya madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha laakiin maaha in sharcigu uu qabanayo adiga oo shali xamar joogay oo barabugandeenaya xasan sheekh oo waxa rabta sheegayay oo muneyroba ku caynayay inaan muqdisho markii hadda aad tirahid qof muqdisho jooga guri isuguma imaan karaan mashiir karaan taas waxay dambi ku tahay dimuqraadiyadda waxay dambi ku tahay 2018 ka la joogo waxay dambi ku tahay dadkii ku soo dhaweeyey waxaad qalad ka gashay dadkaas deegaanka jooga kadibna caawa waxaan qaasatan kugu haysanaa ilaahayna marqaati ka yahay adiguna aad og tahay meeshii la dhihi jiray wasaaradda gaashaandhigana ka sheegtay in kun askari oo la tababari doono kuwaas oo soo afjari doona colaadda shabeellada hoose ka jirta laakiin 500 ee jaalhawiye madaxa ugu istaagtay 500 ee nimanka kale ee meelaha kale laga keenay walaalaheen biyomaalna aad 500 u soo qaadaysid ee xamar la keenayo laguna tababarayo 500 qorna la siinayo iyadoo ee dagaalka la dhexayso dad kale
oo garaseemo iyo laanta buuro la degan oo khaasatan beelaha heerab ah hadda waxay ishayaan ayyiin walaalaha abgaal oo cabdille carooni iyo galmaax iyo nimanka leer reematan oo daaxdaas ku teedsan. Arrinkaas iyada waxaa ka gaabiyey oo ka aamusay imaamkii markuu noqday mid buun qalbiga uga dhegay haddii ilaahay ku rageeda shudar uu ciidan u noqday saar cali jeelle oo ciyaar u aaday meeshii la dhihi jiray burundi haddii ilaahay ku roon yahay wasiirkooda oo noqday wasiirka amniga oo indhaha taagayo taagnaa ninkii la dhihi jiray eedu ay qabatay yariisow oo loo haysto maanta wixii eeda korkiisa lagu tirayo magaaladoodana la joogo kadibna ay ku shirbeen ay tiriya ay ku dhaheen waa astaalaa sidaas in loo galo laakiin waxaan leeyahay dadku waa noolanayaan waana jiri doonaan laakiin ogow bini aadanka qolo walbaahu heybteeda way ka naxdaa arrinkaas eedaana waa xamaayad ilaahay bini aadanka ku sameeyey ogow sida nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu hiiliyey xamse bin cabdilmudalib inay ahayd qaraabanimo adeerkiisna qaraabanimo uu ku ilaalinayey taas ayadaana ay tahay wax ilaahay uu sameeyey qaraabada iyo ximaayadda ku jirta dad kastana ay ku jirto sidii adiga kugu jirto kuma nacaayo laakiin adigaa inacay waan ku doortay wixii aan kugu doortay waa ka baxday waan ku aaminay waa iqiyaantay kursiga aa ku fadhiisataanna kama tagtaan dabadiinaa ku dhegta ilaa uu dagaal ka dhaco maxaa kilifay in dadka ay ogolaadaan inay wareejiyaan dhammaan jaallahawiye kursi kasta inay taariikhda aan lahaynin madaxweyne farmaajo ciddaada kursi qaadatay oo si xor u wareejisay maxaa kalifay sidaa awgeed adiga maxaa kilifay in maxamed mudoobe iyo ninkii la dhihi jiray ninkii puntland joogay oo qaraabada ahaydeen labadooduba inay shaqo tagaan oo qaraab doontaan kuwii kalena ay qaraab doonanin haddana gafka iyo cayda iyo isbaarada iyo dowladdiidka annaka nagu tilmaantid sidaa awgeed waxaa la rabaa dadan iyo daalacan ayaa la kala dhashay sidaa awgeed shilintu neefka ay ku dhegan tahay wax abaalo uma hayso maxaa yeelay iskama fujiyo sunna iskama mariyo keliya inuu sun iska mariyo aa ku filan iskama fujiyo neefku markuu dhintana waa ka fuqdaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka oo nool inaad la noolaatidaa roon laakiin marka ay naftu ay istaahdo waa dhiman rabaan inaad carirtid maha qofka ugu dambeeya asalaamu calaykum waxaan rabaa marka in aan iska sii wato aniga maaragtay oo aniga maaratay hawshan iska sii dhamaysto waxaan leeyahay marka caawa waxaan barnaamijka usoo galnay wuxuu yahay barnaamijkan usoo galnay caawa wuxuu yahay aan ka hadlayno in madaxweyne farmaajo uu ka baxay ballanqaad uu ballanqaaday heshiis maalood magaalada muqdisho ka dhacay 1000 askari oo la isku darayay in 500na uu ku istaagay iyadoo weliba ou joogo taliyogorod arrinkaasna uu markhaati ka ahaa adinku waa soo baari kartaan muqdishaad joogtaa askariyaa tahay xildhibaanaa tahay nabadoonaa tahay siyaasiyaa tahay waxgaradaa tahay muqdishaad joogtaa shirkii ka dhacay muqdisho iyo heshiiskii madaxweyne farmaajo oo isugu keenay labada hogaamiye oo qabiilaadkaas matalayay oo la isugu geeyay wasaaradda gaashaandhigga kadibna la yidhi maaragtay ka jawaab arrinkaas iyadaa la yidhi ouna yidhi shanboqol isku daraa shanboqolna waa la fasay shanboqolna waa lagu istaagay gurudna waa ka aamusay caanoodna waa fuliyey sidaasaa marka waxaa rabta inaan kugu taageero see kugu taageera waa ku jeedaahe see kugu taageera waa anigaad isirnacayb ugu haysaaye see kugu taageera self trade ayaad waxaad rabtaa inaad silsilad ugu xirtid sidaa awgeed waxaan leeyahay qofka ha u dhiibanin ku dilaya madaxaaga iyo mididiisa oo gacanta ku haysto sidaa awgeed waxaan leeyahay qabiilku maaha waxaad adiga abuurtay inaad aniga iga bixisid adaa abuuraya adaa doonaya markaaga inaad dictatornimo ku dhaqantid marka qof kale uu yimaada inaad eedaysid madaxweyne xasan sheekh waxaa hor istaagay sheekh nuur baaruud dadka ka hor lexo yidhi waxaa hor istaagay nin odaya oo ugaasa oo mariixaana wuxuuna ku yidhi madaxweyne waan ku ducayno gabarna aan ku siinaya iscasiri waa qoslaay waa dhegeysanay farmaajo adiga saas ma lagu dhihi karaa ma ogolid kadibna waxaad ii sheegaysaa nabad iyo nolol hal israaco barwaaqo dadku caqliyay leeyihiin adigay kula mid yihiin laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ma waadan garan iiday gacantiidi inaan ku ilaa maahane inaan wada noolaano aan sinaano iyo aan ku dul fuulo waa intaa anugu waxaan kuleeyahay aan sinaano adna waxaa leedahay aan ku dul fuulo anugu waxaan kuleeyahay wax isku darsan adna waxaa leedahay waxaagii ii dhib anugu waxaan kuleeyahay maaragtay aan ku aamino adna waxaad leedahay aan ku qiyaamo anugu waxaad ileedahay maaragtay idooro laakiin ha idaba gelin hana ila xisaabtamin aniga waxaad ogoshahay inaadan idooranin i eedaysid igu banaan baxdid icaysid been iga sheegtid dal iyo dabad igu dacweysid gaalada iisoo raacdid islaamka iisoo raacdid adiga aad qadar lacag kasoo qaadatid haddana aad igu weydaysid dibadda lacag laga soo qaata qadar in lacag laga soo qaato dadka soomaaliyeed intay ugu qoran tahay dastuurkanaga miya ka mid tahay lacagta qadar laga soo qaatay yaa ogolaaday
lacagta qadan laga soo qaato yaa sheegay inay tahay cadaalad, yaa sheegay dowladda qatar qofka ay taageerto in dastuurka soomaaliyeed uu dambi uusan lahayn. sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, qabiilku kuma dhammaanayo sida farmaajo uu ku wado, qabiilku kuma dhammaanayo in hal gacan wax kasta galaan, qabiilku kuma dhammaanayo in sharci noo dhexeeya uu jiran, qabiilku kuma dhammaanayo waxaan isku darsan inaysan jirin, qabiilku kuma dhammaanayo hal degad in canshuurta laga qaado, qabiilku kuma dhammaanayo hal bajaaj lacagta in laga ururiyo, qabiilku kuma dhammaanayo hal qola in la barabagandi been loo shego, qabiilku kuma dhammaanayo hal magaalo in uu madaxweyne farmaajo guddoomiye ka noqdo, guddoomiye baarlamaan u samaysto, ra-iisul wasaare isagu u magacaawdo, guddoomiyaha degmada isagu u magacaawdo, taabid waa tuug, jawaari waa tuug, cabdiramaan cabdishukur waa tuug, xasan sheekh waa tuug, sheekh shariif waa tuug, dhammaan waa tuug, mahad iyo fiqi waa tuug, qabiilkaygu waa tuug, qabiilkaaguna waa fiican yahay. War sidaa soomaalinimo maaha, war sidaa soomaalinimo maaha. Caqligu ma ogola caqligan caqli ka bedelankeen ninkii waxa uu cara weelo. Fadhigan fadhi ku bedel, fadhigan fadhi ku bedel. Carraweela ragsu hor fadhiisatay, waana qaawan tahay, waana soo kada loobsatay, isu yidhi carraweelo. Odaybiiqa wuxuu fadhigan fadhi ku bedel, fadhigan fadhi ku bedel. Carraweela iyadoo laga baqayla fadhigan fadhi ku bedel. Sidaa ugeed waxaan ku leeyahay, ar farmaajo fadhigan fadhi ku bedel, dadku waa gartaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.